afar iyo konton shirkadood oo ku midoobay dibudhiska warshadda sibidhka berbera lana baxay magaca Rersi Cement Factory oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta warshaddaasi oo ay booqdeen ayaa sheegay in sannadka 2023-ka dibudhiska iyo kicinta warshaddaasi ay bilaabi doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen saamilaydani in tiraba 8 daraasadood oo lagu sameeyey xaaladda dibukicinta warshaddaasi lagu guuleystay, haddana ay diyaar u tahay in la bilaabo dibudhiskeeda. Waxaa kaloo ay sheegeen ganacsatadan saamilayd ahi in cid kasta oo saami ka rabta ama danaynaysa dhismaha warshaddaasi sibidhka berbera ay u furan tahay, iyagoona baaq u diray cid kasta oo danaynaysa ka mid noqoshada dibudhiska warshaddaasi. Ganacsatadani waxay xuseen in warshadda sibidhka ee berbera ay soo saari doonto sibidh ku filan dalka Soomaaliland iyo waddamada jaarka. Ganacsatada shirkadahaasi u hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xaaji Muuse Xirsi Abakar, Muuse Dalab, Xasan Bulbul, Xasan Shukri iyo weliba Cismaan Farlajo. Daraasad dhamaystiran ayaanu samaynay oo lacag badan ku baxdo dhowr milyana mishiinyadii meeshii laga keenay ama Yurub ha noqoto ama China ha noqoto aanu dhamaynay. Raw materialka dalkeena ku jira ayaanu intaanu keenay, riigii qodnay, kontonka sanee soo socda iyo wax ka badanba raw material ku filan ayay warshaddu haysataa oo aan la dhamayn karin. Wax kasta oo warshaddaas u baahnayd in Ilaahay wuxuu ina siiyey agagaarkan in laga helo meel kaloo laga helaa way yarta. Warshadda intaa la eeg ee raw materialkii loo hayo waxaanu samayn karaynay tul inta dhagaxa la keeno la daqiijiyo aanu kaga qayb galno xataa dekedaha, laakiin waxaanu ka xishoonay iyadoo intaasoo resource uu dalku leeyahay inaan nuraa dhagax baanu ka keenna South Africa. Waxaan filayaa inaan dhe hadda cid kalena laga ogolaan karin. Dowladdii markii hore nala joogtay jira waa nanu ku raacnay wixii annaga lanaga diiday 10 sannadood ka hor aynu samayn karaynay daciddanba umalayn maayeen. Markaa waxaan leeyahay dhaqsay u shidmaysaa biidni illaahi tacaalaa, ilaahay hadduu inoo ogolaado daraasaddu way soo dhammaatay, waqtigii la hadlay way soo dhammaatay. Waxaanu bilaabaynaa sheerkii in la bilaabo, waxaanu bilaabaynaa in 2 sannadood gudahood warshaddaasi ilaahay inoogu biidni illaahi tacaala, ilaahay baa wax kiciyay innaga ma kicinay. Waxay soo socoto runtiiba duruufo badan bay soo martay oo markii aan u kacnay feasibility study dhammaaday ay COVID-19 ki baa la galayo wuuna daahiyay dhowr sano oo haddana sannado kale ka dambeeyey oo sannadihii ka dambeeyey waxay soo dhirtay saba maanta ayay noqotay inay warshadii la istaaray soo dhammaatay. Isbuucyada soo socda ayaa runtii qandaraaskii loo naadin doonaa. Marka imika waxay taagantay marxaladii runtii aanu ku bilaabaynay intaasoo dhan bay soo martay. Maalin unbay dee hirgeli lahayd oo maanta ayaa Ilaahay ka dhigay insha allahu tacaala. Marka dhammaan ciddii maalgashiga iyo howlaha ka qaybgalaysa waa la soo dhaweynayaa si ay odayaashu keeneen, waxaana la jecel yahay inay u dhammaato dhammaan Soomaaliland. Marka waxaanu ugu bashaaraynaa gudaha reer Soomaaliland dadkii lahaa shirkadihii dee lahaa ee la siiyey laga sugayay hawsheedana ugu baaqaynaa dhaliliinta ha inoogu filaato inaanu bilowno uun ayay u baahan tahay. Arrinta kale xusad mudan xukuumaddii horena go'aan ka qaadatay anana loo diiday waxay ahayd proseska sibirka soo saarkiisa. Horta sibirku waxa weeyaan waa dhagax laga saaray oksijiinti. Marka culayska 90% kharashka sibirku wuxuu ku baxaa dhagaxa burburintiisa iyo oksijiinka saaridiisa, dabeedna waxaa soo baxaa dhagax yaro madow lahayd oo kelinkar. 90% iyo siyaado ayaa kharashkii sibirka warshadda muxuu ahaa barolashanka qabsoomay. Qaybtan imika la sheegaya kelinkar ha la keena waxa weeyaan kharashka dambe baxaya waa 5%. Waxa weeye sibirkuun ha la geliyo mashiinka ridqayay baagagaha lagu shubo. Arrintaa hadda waa arkaynay, waanana lagula taliyo waxa layo taddaanu time bay qaadanaysaa haytaanu cost yarna way ku baxaysaa, time koobanna waa ku sabayn karaysaan halkaa ka bilaaba. Runtii xukuumaddii baa diiday hore oo tiri iyadoo waxaan lahayo ogolaan mayno dhagaxin dibadda laga keeno, iyadoo waxaa su-aalka idin dul yaallaan anana waa ka garownay. Ma filayo dee siyaasaddii Soomaaliland ee arrintaa ku shaqeynaysa inay wax iska bedeleen, saxna ma aha inay wax iska bedelaan. Rafashadeedu way soo dhammaatay warshaddeeda, waa la bilaabaya, waana la bilaabay madaxeedii. Taas waa taa holadii hole jirtay waxba la samayn maayo, waa la samaynayaa ilaha ku ungoobin oo ha ka qadin hadhow barwaqada ha ka qadin
وحن ماشى اللغة هي أنا سيدي الشيخي إلهي باش وطول دقي بورها مدوات شبسكي مدوات بحالكي كان اللي قدر يسيبر كبار يبقى عيسى صورتي مدوات سيبركي مدوات استبركي يرجي وحن إلهي ماشى دقي يور شدا شدا تلعب ترتا عالم كلهم هيو عالم لوغما هيو وحا هو الله بلابايا كما الناس الرضوت كما الناس الرضوت بقول يلا يا صدح يا افرت بقول الرضوت ورا كل ما الميس دورك غنيه صوت واحد دمالي وحني ما ها تا وردي شيغي وردي شيغي هدي الله يراه وارد الاركي شيخ ماها وارد الاركي واحد كلو شفته ماشي سومال لامبر دوني انا غري وضيالته هل كان كنتم شركة ضد ومن دول انت صغف كحران تاي هي الرئيسان لكن سومال لان اردن هي اردوني نوحي وحا سمين كراء لغالك سوق قل كراء انا سوق قلان وانا قاري سوى كفرت مركا ابن تاي سوق من نبارنا قلنو يلي بقول كيف كنتم أنا قاعد نو أنا نو دس نو فرديد فرديد إما كان عيد جنبي نو قولي إذا حكوا يا تم تشرتو خير سومالان خير سومالان بابا تسكو قاري وأنا حيث أنا دغالي دي أبقى أفريا كنت باكو عرفتان شركة داسي أفريا كنت قاعد بلود دين لها مسحر ساعة بكر مصدلة بوسكو وي كبني لكن لو دين ما يي سومال لام بالغدرية يا الغدرية قلت الدقان كان هل كان يقول الدقان بيكون قرن يعني يقول عدكو في رمبا الله تورد دورا يقول محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربرا هذا او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان